madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi ayaa beeniyey in ay jirto xiisad u dhexeysa Puntland iyo Soomaaliland isla markaana ay ka taagan tahay xiisadaasi deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Yunus Duran Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya. madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay xiisadaha colaadeed ee ka taagan maalmihii u dambeeyay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sanaag oo ay ku murusay yihiin Soomaaliland iyo maamulka Puntland. madaxweynaha Soomaaliland ayaa beeniyey in ay xiisad dagaal ka jirto gobolka Sanaag, wuxuuna sheegay in shacabka degan deegaanada bariga gobolka Sanaag ay iyagu xor u yihiin inay doortaan ama ay raacaan maamulka ay daneynayaan. sidoo kale Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay in aysan colaad kala dhixin dowlad goboleedka Puntland, isagoona tilmaamay inay ka wada shaqayn doonaan deganaanshaha gobolka Sanaag iyo dariskunaaga. madaxweyne Biixi oo hadalkiisa sii wata waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday dagaal beeleedyada muddooyinkii dambe ka dhacayay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, wuxuuna sheegay in dhib weyn ay xukuumaddiisa ku hayso colaadaha muddooyinkii dambe ka taagnaa gobolka Sanaag. Sanaag aad iyo aad u fiicantay gobolkii Sanaag, balaa saakaba jirto. waxaa ku dooday laba nin oo ilmaadeera oo midna yahay wasiir Puntland, midna wasiir Soomaaliland. dadkuna meel kasta dooda way ka joogtaa, xaq bay u leeyihiin inay iyagu isqanciyaan, inay Soomaaliland ku qancaan, inay iyagu qarinimada qaadaan. reer Baran iyo reer Dhahar iyo reer Ascaarood adiga Soomaaliland uu kaaga dhex jecel badan yahay, iyagaana dhisaaya, iyagaana sii socod dalkooda, waanu ku ixtiraamaynaa, waanu ku garab galaynaa. Puntland culma nihin, Soomaali iyagana jaar ka nahay, wanaag baynu ka doonaynaa kuwada noolaano. xuduudkii gaalada Afrika oo dhan qortay in baa inoo dhexeeya, xuduudka inagu maynaan samayn, waa isticmaalka Afrika oo dhan ku noo ay baarad ku dhisan tahay. waxaan leenahay walaalnimo iyo wada shaqayn aynu ku beddelno colaad iyo reer Hebel baynu reer Hebel baynu. markaa dhibaato ka jirta Puntland iyo Soomaaliland waa dhibaatooyinka caadiga ka jira. waxa ka daran oo ka jirta gudaheeda ka xun Sanaag sanad iyo barbu dagaal ka socda, waxa la isku dilayaa garan maayo, dagaal qabyaaleed baa ka socda oo aan dhammaanayn, oo dad ku dhammaaday, oo tacliinta ku hagaastay, oo horumar ku hagaastay, oo ardayda wax ku baranayay, oo ay wadaan Soomaaliland deegaankeeda beelaha, oo weliba daba dheeraaday. markaa kaasa xal u baahan dhibaatada taa weyn waa tu ay dadka Soomaaliland ee Baran iyo Laasqoray iyo Laascaarood jooga ay iyagu wadaan oo baahan garab galo. aad garanaysana Soomaali xad waliba reer ku dhacday. bidihii u dambeeyay ayaa gobolada Sool iyo Sanaag qaybo badan oo ka mid ah waxaa ka taagnaa xiisado dagaal u dhexeeyay ciidamada kala taabacsan Puntland iyo Soomaaliland. sidoo kale deegaanada qaybo badan oo ka mid ah waxaa ka aasaasmay jabhado ka soo horjeeda Soomaaliland. shalay u dambeeyay ayaa ciidamada ka tirsan Soomaaliland waxay rasaas ku fureen dad shacab ah, kuwa oo caalamka Soomaaliya iyo kan Puntland ka taagay deegaanka Damalaxaga reer gobolka Sanaag, waxaana rasaasta ay dhalisay khasaare dhaawacyo oo soo gaaray dadkii shacabka ahaa. dhowaan ayay ahayd markii ciidamada badan iyo saraakiil deegaan ahaana ka soo jeeda gobolka Sanaag ay ka soo goosteen maamulka Soomaaliland kuna biireen ciidamada Puntland. abwaan maxamuud cabdullaahi ciise sangub ayaa maanta ku geeriyooday dalka Ethoobiya, waxaana geerida abwaanka ka hadlay golaha abwaanada Soomaaliyeed iyo ehelka abwaan sangub burhaan diini faarax ayaa inoo faahfaahinaya. allaha u naxariistay abwaan maxamuud cabdullaahi ciise oo sangub ku magac dheeraha ayaa ku geeriyooday isbitaal ku yaalla magaalada addis ababa maanta oo shalay uun qalin dhinaca lugta ah lagu sameeyey, sida ay inoo sheegtay muno maxamuud oo abwaanka u dhalay. muno waxay raadiyo kulmiya u sheegtay in abwaan sangub maalintii sabtiga la geeyey magaalada addis ababa ee xarunta dalka Ethoobiya, axaddiina isbitaal la dhigay, hase ahaatee maanta uu ku geeriyooday. allaha u naxariisto, horta aabba sabtidii buu Ethoobiya tegay addis ababa, axaddiina waa la dhigay dhakhtarka, shalay mashiniina qalliinka uu galay. marka lug baa xanuunaysay mooya, dhibkali culays kale ma qabin, lugta midig ma aragta oo inuu daa xanuunaysay ayaa jirtay. marka shada naftooga baxday oo igu tiraaba nafti maamo hadduu naf baxaan. abwaan cismaan cabdullaahi guure oo dhammaadkii bisha ramadaan ay cimrada isku arkeen abwaan sangub allaha u naxariistay ayaa inooga sheekeynaya siduu ahaa markii ugu dambeysay. burhaan diini, abwaan sangub allaha u naxariistay markii cimrada aan wada joognay xaaladiisa waa uu xanuunsanaay, sida la socoto horey sokor iyo dhiigkarba waa uu qabay, haddana lug ayuu ka xanuunsanaay oo weliba waa jaban tahay iyo tarada ku jira intaba la isku hayay. inta cimrada lagu jiray aad uu xanuunsaday oo waxaa la geeyey isbitaal ay boqortooyadu leedahay, hase yeeshee waxay dhaheen qalliin kuma samayn karno oo in la qalo lugta bire la geliya ayay rartaa, qalliinna laguma samayn karo, sokortiisa aad u kacsan ayay dhaheen. markii sokorta kasoo degto ana loo soo celiyo ayay yiraahdeen, asagoo xanuunsan oo lagu wado gaari lagu riixayo ayaa hadii la guuroon yahay oo dawaafayay xaramka rabbi, kadibna magaalada Jidda ayaa la keenay. markaas anigu waan soo gudbay oo hadii la guuroon waan soo baxay, hase yeeshee laba maalin ka hor ayaa la geeyey magaalada Addis Ababa.
oo waxaan maqlay in madaxweynaha filinka Mustafa Cabdir uu casuumay isbitaal ayaa la geeyay. Xalay waxaa la sheegay in la qalay, hase yeeshee weli suntii aysan ka bixin oo uusan soo naaxin. Qadarka Rabbi ayaa dhammaatay. Haddii Allah u naxariiso, waxaan isleeyahay asagoo 10 rabaallaan u dambaysay cimraysanayay oo cibaadaysanayay oo xanuunsan oo Ilaahay dartiis isagoo gurguuranaya u dhawaafay, waxaan isleeyahay dariiq wanaagsan ayuu ku dhintay. Marka Ilaahay u naxariiso, bashar waliba waa dhiban, bal la weeye geerid oo qof la baahan maayaal ugu diisa u nuuray. Ilaahay u naxariistay Abwaan Maxamuud Cabdullaahi Ciise Sangub sanadihii 4-aadkii ayuu ku dhashay deegaanka Dhagaxbuur ee dhulka Soomaalida Galbeed, si weyn ayuu uga dhuxmuqday fanka Soomaalida, waxaana uu ka tagay dhaxal suugaaneed aan tiro yareen. Suugaan aan tiro yareen oo wadaneeda u badan ayuu tiriyey, waxaana ka mid ah heeso guubaaba ah oo xataa lagu guubaabinayo madaxda Afrika. Riwaayada ay ugu caansan yihiin qabrigii jacaylka, xuskii jacaylka, cudbaaliqii jacaylka iyo kuwo kale oo aan tiro yareen ayaa Abwaanku u sameeyey. Sidoo kale bahda fanka ayaa ku tilmaamay Allaah u raxmadeeyo Abwaan Sangub inuu ugu horeeyo abwaanada ugu riwaayada ee heesaha badan. Waayaha burburkana waxaa aad loogu xasuustaa sameynta riwaayada ay ka mid yihiin qabyo 1 iyo 2 oo uu ku sameeyey dalka Mareykanka iyo riwaayadii kale ee siyaasadda maxay tahay. Sanadkii 2013 waxa uu ii sheegay inuu fanka ku bilaabay cayaaraha hidaha ee dhaqanka oo marka fanka la joogo loo yaqaano cayaartooy. Abwaanka ayaa sidoo kale soo noqday maamulaha tiyaatarka magaalada Hargeysa, waxaana uu soo saaray fanaaniin caan ah oo aan tiro yareen. Waxyaabaha lagu xasuusan doono Abwaanka ayaan weydiiyey Abwaan Cabdullu Yuusuf oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed. Wallaahi Sangub waxaan isnaqaanaa muddo dheer, waa beri waan isaga horeynay. Sangub 4 iyo 6 baan meesha hadda xaalana loo bixiyey ayaan ku wada galnay dhibow askareed. Kooxdii xoogga dalka Soomaaliyeedna waa nu wada ahay, dabadeedna waa beri baana lagu wada aasaasay. Sangub iyo anigu shaqo badan baan soo wada qabanay dibadda iyo gudahaba, riwaayado badan baan wada dhignay oo isagu uu lahaa iyo kuwo kaleba. Riwaayadii ugu dambeysay oon wada dhignayna waxay ahayd darajada xilliyan mudan oo aanu Jabuuti ku wada matalaadeeda ka wada qayb galnay aniga isagu. Abwaan buu ahaa weyn, dadka ugu riwaayadaha badan la waaberi buu ayuu ka mid ahaa, hadduuna ugu horreeyay nimba. Dalkan heeso iyo riwaayado iyo gabayo wax badan buu Sangub lagu xusuustaa. Kaydka waa buuxaa haddii Sangub laga baaro meel walba dalka iyo dibadda. Abwaanku waa soo shaqeeyey, askarinimu ku soo shaqeeyey, abwaanimu ku soo shaqeeyey, ciyaaryahan buu ahaa, gabayaa buu ahaa. Abwaan sheekooyinkii riwaayadaha sameeyuu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu naxariisto, Ilaahay inuu u naxariistaan, Ilaahay ka baryayna. Amin inshaAllah. Heesaha uu sameeyey waxaa ku jira qaar xataa Afrika horeyadeed u qayb kaga qaatay, maxaa kaa soo? Yacni heesta caanka ah oo la yidhaahdo muxuu ahaa markaas Afrikaanku ay waxaa xor ahaa 49 dal oo Afrikaana ayaa xor ahayd uu heesta ku asteeyey. 49 naas buu Afrika sidaadaba sacbaad xoola leedahay la yidhaahdo saxar diid, 49 naas oo caanuhu ay susumayaan. Yacni heestii cajaa'ibka ahayd oo ay ka qayb galeen Magool iyo Saynab Ciige iyo Salaa Derbi iyo Maxamed Saleebaan ay baartisoolada ku lahaayeen ayay ahayd oo cajaa'ibka ah, oo de marka la fiiriyana xagga siyaasadda iyo wax nooca uga hadlay ahayd cajaa'iba. Abwaanka waxaan leenahay waqtigii baa ku dhammaaday, intaasuu adduunyada ku lahaa, taariikh badanna wuu ka tegey. Ilaahay casa wajallaha u naxariiso, qabrigana Allah waasiciyaan leen. Ehelkii iyo xaasaskii iyo caruurtii iyo saaxiibadiina waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, annagoo dhanna samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Guddoomiye ku xigeenka golaha abwaanada Abwaan Xiise Dhux Maxamed Waliye ayaa ka tacsiyeynaya geerida abwaanka. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun, innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun, laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruuna. Madinta waa Ilaahay, waa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, khaas ahaan golaha abwaanada Soomaaliyeed, khaas ahaan qoyska Abwaan Maxamuud Cabdullaahi Ciise Sangub uga tacsiyeynaya geerida naxdinta leh
ee ku timid Allah u naxariiste abwaan maxamuud abdullah ciise sanqub maxamuud abdullah ciise sanqub waa gudoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed daqiiqada ka hor ayuu hadda ku geeriyooday magaalada Addis Ababa een waxaan leeyahay kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo martii la jecel yahay oo la soo dhaweeyo Allah ka siiyo waa tiir ka jabay tiirarkii abwaanada Soomaaliyeed ku taagnaayeen un ahaantii aad iyo aadna muxuu ahaa waa arrin murugadeeda leh marka Allah u naxariisto shacabka Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan qoyskiisa iyo golaha abwaanada Soomaaliyeed dhammaantood baa uga tacsiinaya Allah u naxariistay abwaan maxamuud abdullah ciise sanqub oo ay ku weynayd Soomaalinimada ayaa sidoo kale lagu xasuusanayaa gabayo aan tiro yareen oo uu ka sameeyay xaaladaha dalka waayihii burburka iyo xataa meesha uu ka istaagay damaca Kenya ee badda Soomaaliya tolay ama maanta ay Kenya iyadoo dhulka iyaga haysta ay ku firdheen inay ku soo dulkaan oo intii hadhana qaataan hadaanu nahay baad radio kulmiye waxaan taasi u direynaa eelada abwaan sanqub allah u naxariistay